waxa meesha ka socda dagaal laba qof oo walaala ah laba qof oo isku diina laba qof oo isku dhaqana ay isleenayaan wax dhibaat wax odana ugu jirtaana haba yaraateen ay jirin een ayaanta dagaal baa ka socda sool iyo dhulkaas qooyi iyo dhan dagaal baa ka socda horta markii hore waxaan ugu baaqayaa inuu Ilaahay qaboojiyo dagaalka dadka walaala ah isleenaya waxba faa'iido أنا دلحين دقال ويل باكل انت ويل كما دشو مركا ان وحان هل كان ان كتشي ديني ان علماء دا وشيغيا قنع ستة دا وشيغيا وحول دادك عقاشا ان وشيغيا دادك ووين ان وشيغيا ان ما انت لابد ان يريا دي اسدلال وحل قفا ايدا يا هوا يراتي مجد ان اخرين هو الكفو قادينو والله مسلمة كان مسلم بوشيغنا كان مسلم بوشيغنا يا aakhiran waa laga fogaaday marka waxaan halkaa aan leeyahay ee umadiina muslimka ah ee dadkiina walaala ah la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah sallallahu alayhi wasallam leh labadiiniba inaad de dunidan waa la wada nool yahay iyadoo la wada nool yahay wax dhibaato inuu ku jirin in la wada noolaado si degan lagu wada noolaado si amniga iyo علشان وحبا داد سان وح بلا آدم أو قف كم بلا آدم كاكو مرلي بكرايو وايو إن قف والقف كم مركو أرادو إلهي كبقنايو والله كعبس كتشرتو إن والله إنو نقف بدي بهين بدي قف وأتجي ما قف لدي بمايو مركو وحان كرتين يا هل كان علمدنا عن أتشيدين يا إن معلوم والبو أنه وعددان مساجدان نقو وعددان قطبضة صلاة إن قطبة علشان صلاة جمعوكال ونقو وعددان marka dadka muslimka ay isleenaya in waxa isku haystaan iyo wax dhixiyaala haba yaraatee aanay jirin in waxaan lahaa waxaan dhihi lahaa inaad wacdidaan u tagtaan isbaraarujisan ayaa loo baahan yahay in kullay aniga magacayga Cabdiwaxid Maxamed Cabdiraxiin waaye nuu qoyina ka soo jeedaanahay in meesha Puntland ka soo jeedaanahay Soomaaliya ka soo jeedaanahay intaba waan ka soo jeedaa madama inta ma kasoo jeeda haddana waxaan jeclahay dadkayga walaalada ah dadka gacalka dadka ehelka intaba ina wada noolaadaan dad waana dad walaala oo gacala mise ehela intaba ina wada noolaadaan baa qurux badan oo deegaankooda ay ku wada nin walba deegaankiisa uu ku noolaado marka halkan waxaan mar labaad aan ku celinayaa dadka muslimka ah culimada u badan tahay cuqaasha ugaasiyada een dadka ganacsatada ah waa ininka ganacsadii damba ugu jirta isaga laftigiisa damba ugu jirta isku socodka damba ugu jirta een marka intaas waxaan u jeedinayaa inay dadka walaaladooda ee muslimka ah ee haddana xeyb magac Soomaali wada wadaagaan een sinji wadaagaan de inay dadkaas inay dhex galaan een hadda geed hoostiisa Soomaalidu markii hore ay ku dhimeysan jirtay wixii dhexdooda markaan haddana ina geedka hoose geedka hoostiisa in dib loogu celiyaan jeclaan lahaa halkaas aan intaas aan soo jeedinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu